Daha o da yar kusur da var da tifi kadar neyle. Aan kusoo qaadan doono barnaamijkayna maanta 0kii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre uu ku tagay magaalada Dhuusamareeb iyo diyaarad dab qabsaday magaalada Beledweyne airport-keeda oo loo waayay dabdamis lagu damiyo. Barnaamijkayna aan ku daawo doontaan diyaaradda uu gubanaysay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre oo gaaray Ra'iisul Wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa dhowr saac ka hor wuxuu ka degay magaalada Dhuusamareeb halka oo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweyne Dani oo isagu tacsi aaday, iyadoona xaaladda soo dhoweynta madaxweynuhuna ay ahayd mid si weyn loo agaasimay. Dhanka kale, dab xoogan ayaa wuxuu ka dhacay airport-ka magaalada Beledweyne, taa oo diyaarad ku dhacday loo waayay oo dab ka kacay wax lagu damiyo. Haddaba arrintan ayaa waxaa si weyn uga carooday gudoomiyaha magaalada Beledweyne Hiiraan, ka oo si weyn u cambaareeyay demdemis la'aantaas. Barnaamijka qaybta dambe aad ku daawo doontaan. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Dhuusamareeb iyadoona ay soo dhoweeyeen madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ee ku sugan halkaas sida xildhibaanada iyo wasiirada. Waxaana Ra'iisul Wasaaraha la socday gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cawit oo isagana si diiran dadka la soo dhoweeyay ku jiraan. Soo dhoweynta Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa noqonayso markii ugu horreysay muddo ay is arkaan maamul goboleedyada ay ku shiraan hal meel, iyadoona xaaladda aad moodid in maanta Dhuusamareeb ay ka duwaneed siday ahaa jirtay. Soo dhoweynta madaxweynahana ay tahay mid aad iyo aad loo soo dhoweynta Ra'iisul Wasaarahuna ay tahay mid aad iyo aad loo agaasimo iyadoona ay ka horreeyeenba ciidamadiisa qaaska ah. Ra'iisul Wasaaraha ayaa looga fadhiyaa wejiga labaad isaga iyo maamul goboleedada iyo madaxweynahaba inay soo saaraan go'aan ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona madaxweynahana la filayo in maalmaha soo socda uu kusoo wajaho. Madaxweyne Qorqor ayaa ahaa ninka si weyn uga agaasimay soo dhoweynta madaxdii maamul goboleedada iyo tan Ra'iisul Wasaaraha. Waxaana la dhihi karaa waa muddo sanad ah ay kulmaan madax intaan la eg oo matasho Soomaaliya qaybaheeda kala gedisan oo hal arrinta la baldaawada dabka ka kacay doonada iyo halkan gobolka ka hadlaya shil weyn oo adarkaysan muradiisa dabka ka kacay iyo diyaarad ka timid gudoomiye oo ka hadlaya waddanka Jabuuti ee aan walaalaha nahay sidayna gargaar loogu deeqayo dadka reer Hiiraan ama reer Beledweyne oo qaybo horena hore u yimaadeen qaybihii kalena ay hadda wadeen ayaa maanta ku burburtay garoonka degmada Beledweyne. Garoonka degmada Beledweyne ayay maanta ku burburtay. Runtii dadkii waday diyaaradda bayloodadii iyo sikin bayloodkii iyo waa laga badbaadiyey, laakiin in diyaaraddaasi gubatay qadar bay ahayd. Waxaa laakiin sababta ugu weyni noqotay inaan debdemis uusan jirin oo magaalada iyo gobolkana uusan oolin ciidamada hiil walaal iyo kuwa amisoobna aysan haysan. Arrintaas ayaa sabab u noqotay in diyaaradda maanta la badbaadi waayo. Waxaa laga saaray saqafka hore miraayadda, anigu maan joogin, laakiin sida warbixinta laygu siiyey markaan imid, miraayadda saqafka hore ayaa martee lala dhacay, halkaasaa laga saaray bayloodkii iyo raggii saarnaa. Laakiin runtii khasaaro xanuunla ayaa ka dhacay. Waa ka xunahana ma dhahayno, mar hadday qadar Ilaahay tahay waa ka xunaa ma dhahayno, laakiin waa khasaare aada u ballaaran ayaa ka dhacay maanta meeshan. Waxaa Ilaahay mahadiisa in naftii bini aadamka ee waday gaariga ama saarnay diyaaraddaa laga badbaadiyey. Dee waxaan adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo UN-ta iyo hay-adaha samafalka intaba u sheegaynaa khasaaraha maanta meeshaa ka dhacay cid kasta wuu sugayaa, cid kasta wuu sugayaa in la waayo debdemis lagu damiyo diyaaraddaa maanta lagu badbaadiyo. Waa arrin naxdin la waayo oo halkaana uu ku yaallo
xaruntii UN ta ee gobolada dhexe ugu weyn ama koonfurta Soomaaliya la dhigi karo inay halkaa ku taalo, lana waayo gaari dowdamise diyaarada lagu damiyo, waa wax aad looga naxno, wax aad looga naxwaay, wax aad looga naxwaay. Mar kale sababtu tahay in kaamboonka UN ta intaa la eg halkaa ku yaallo hal gaari oo dowdamisena la waayo. Haddii maanta gaari diyaaradaas rakaab ahaa lahayd ee 100 qof oo saarnaa lahayd ka warrama, 100 qof saas u qarqar xilaa hadda raashinku u qarxayo, war meeshan xaalad bini aadanima ka jirta. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxa meeshaa ka dhacaya mas-uul bay ka tahay. Waxaan leenahay loo soo gurmado dee deganaashaha UN ay degan yihiin magaalada Beledweynena lafteedu ceeb bay ku tahay in la waayo maanta bir yar ee lagu badbaadiyo diyaaradda, bahal yar ee dabdabaysa lagu badbaadiyo in la waayo. Da waxay ku tusinaysaa dayacaadda ka jirta meesha, dayacaad baa jirta.